سلادين تي عقاشي وحقرات كبيش قرحيشيس ايا ماان تاسي بالاران لوغو سودو ويميل هلادي طبان كيلومترو جرتا مغارضا لاس عانو دي حرونتو قبل كاسول وحانا سودو وين تاسي كدب لوغل بيه سلادين توضياشي وحقرات كبيش اسي هوتيل حمدي مغالدا لاس عانود وحانا سودوين تسلاذين تي عقاشي وحقرد كبيش قرحيشيس كقيقاتي وحقرد كي عقاشي قرادادا قوال كسول وهريو قراد شاما قراد اسماعيل دو عاليقو كولان سودوين كوو دقاتي هوتيل حمدي مغالدا لاس عانود وحانا قرهين الكاسي كهالي او سيدوين اللو سودوين كما هاد نقي سلاذين تبيش قرحيشيس قوال خوردم وحانو سيدنا سلام شرف iyo calool wanaagsan aad iyo aad baad u mahadsantii waana tii la sheegay waynu wada hadli doonaa oo waxaan la soconno waynu ka wada hadli doonaa laakiin soo dhaweynta iyo caloosha wanaagsan iyo waalidnimada iyo runtii ilaahay baa mahadlahay raxmaad fara badan oo aan soo marnay oo aan ku tiirsanay annaga laftigayo iyo xoolihii iyo ummaduba aad iyo aad baad mahadsantiin waxaan aaminsanahay in rabbi mutakarka ahaa iyo labeentii reerku ugu soo dhaweeyeen laas aanood aad iyo aad baad mahadsantiin wabilaad boqolkiiba shan boqol ayaan idiga mahadcelinnaa sa karaama iyo qiimaha lahayn oo soo dhaweysiin milgaa iyo maamuus kale runtii waana filayno waa idiga filayn waana farxad gelisay si qiimo labaa noo soo dhaweyseen aadna waa ugu mahadsantiin hool kastana saxa waxaa nagaga karaamo badan sidaa noo qaabisheen farxadda iyo karaamadaa nagu qaabisheen diraxisaana waa mid runtii aan anagu qabo in meel qiimo leh oo qaali ay ku qurmi doonto markaan wada hadalana waxaan aaminsanahay inay kasii qaali sanaan doonto insha allahu tacaala boqolkiiba boqol waa ku mahadsantihiin sida tan imika aad noo soo dhaweyseen ee noogu warranteenna boqolkiiba boqol waa ku mahadsan tihiin intaa markaan dhaafo wixii wada hadalkeenna iyo waxaanu ka hadli doonana dee sidaa aad garanaysaan ama aad tiraahdeenba dib baynu u dhiganaynaa dib baynu ka wada hadli doonaa aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhaweynta xaggaanaba olaa nagaga hortii halkanna labeentii reerku way noogu tumi aad baan idinka mahad celinayna seexa nagale waan isaga soo soconnay seexa nagale baanu usoo gallay idinkaanu idii soconnay waxaan aan idiinla soconnayna annagaa sheegi doonna laakiin aad baan idinka mahad celinayaa sidaa noo soo dhaweyseen maxamuud aadan askar maxamuud guray somali news tv laasaanood